gorgor difaacadiisa deelaad iyo ciidanka xarama cad
ee gaarka ah ee dabcadii 17aad soo dhawaada. Soo dhawayn kadib waxaan rabaa inaan ii sheego ciidanka xoogga iyo ciidanka biliiska ee meetan jooga inaad timaadeen dal burbursan ee kala baahay ee argagixisa ka talisay ee meel walba ka dulaysatay inaad waxaan rabaa aad ku soo dabaashaan sidii uu horay u ahaan jiray iyo sida caalamku u yahay inaad ku soo dabaashaan baa laynka doonayaa. U bixisaan naftiinna dhiiggiinna dhan walbaa u bixisaan. Waxa weeye maqrib baan nahay, waqti waa iska gaaban yahay, waqti gaabanna hadalkiisu waa iska gaaban yahay, iyadoo ay fiicnaan lahayd waqti dheer inaan haysanno. Waxaan kula dardaarmayaa tababarka aad soo qaadateen iyo xilliga aad soo lumiseen inaad ku bixisaan dalkiinna, diintiinna, dadkiinna baan sugahaya oo aad rabaa inaad ku bixisaan. Waxaan rabaa mar labaad waxaan leedahay soo dhowaada, soo dhowaada aan leedahay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga ee walaalayaan ah ee markastana garab taagan Hiil iyo Hooba. Aad baad u mahadsantihiin adinkuna soo dhowaada. Intaas hadalka usoo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin. shuruucday dhigteen dadkeenuna midkii doohanen fahmaynin dhigtaan ugu sheegi doona midkii kibir uga dhaqaaqana sharciga sharciga sharcigaan kula dhaafan doona shuruucday dhigteen dadkeenuna midkii doohanen fahmaynin dhigtaan ugu sheegi doona midkii kibir uga dhaqaaqana sharciga sharciga sharcigaan kula dhaafan doona dadko dhammaaday oon dabaan ceel tagin midkii dadko dhammaaday oon dabaan ceel tagin midkii inuu ugu dhasha raba dhexdan u istaagi doona dhexdan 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 u istaagi doona dadko dhammaaday oon dabaan ceel tagin midkii dadko dhammaaday oon dabaan ceel tagin midkii inuu ugu dhasha raba dhexdan u istaagi doona dhexdan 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 u istaagi doona dhammaan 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 Somaliye degu yesha qaqdaye yan la joojin qawdaye yee sabilin sheemaan deeq la gaa
Yeah.